heshiiskani laba geesoodka ee kala seexan iyo shirkadaha kala boodhar milis iyo waliba indha birta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Heshiiskaasina waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda iyo waliba marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Cabdi iyo waliba Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur oo ka kala socday labada shirkadood, waxaana yidhaahdeen maanta distributionkaasi aynu samaynayno Maxamed Xuseen iyo indha birtu inay gaari doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama indha birta maxay muhiim ugu tahay shirkada booleriyo inay heshiis ay la gasho? Kow, indha birtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo layla iyo ka soo saartaa cadceeda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkada booleriyo ay u baahan tahay labalaabkeed iyo soo saarta. Marka keliya maxaa hortaagan inaan anagu helo energyga jaban ee ay shirkada Somaliland ee 30 sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xarig la soo jiyo oo la abaarsan geeyo. Taasina run ahaantii fursad waan weydiisanay dowladda, shirkaduna way ka codsatay in arrinka loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo dhibaatoo oo rural ah oo xagga abaarso ilaa wayn ka sii shisheeya ilaa gebiga la geyn karo ilaa wajaale la geyn karo. Companyga National Group of Company, markaan sharax yaro kooban idka siiyo, wuxuu ka kooban yahay 3 kambani oo isku tagay: elektrika iyo fuulka iyo fuudka. Maanta halkan waxaan heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boundary Milk, Boundary Food oo aan distribution-ka qaybinta suuqa aan heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leerka oo aan ugaarsiinayno abaarso. Waxaanu dhiirigelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha wadagtiin tamarta leerka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelanay, waxaan isla garanay maadaama uu dhiibbax ku yahay qaybta leerka inaan iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitir, taa waxaan u gelinaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxay noogeen kuwo horo halkan laga furay oo ka guuray, deeta waxaan iska kaashanaynaa taa energiga. In shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leerka ah qaybta warshadaha aanu siin doono. Waxaanu soo wadnaa qaybta leerka power station oo doonno aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda. Mas-uuliyiin kale oo ku hadlay afka shirkadahani ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay: ugu horreysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Boundary Milis u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturing-ka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacity-gii, aqoontii, iyo wixii kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbino inaanu siino dab ku filan ama layr ku filan shirkadda, sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan. Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoomayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Soomaalilandna dhaqaale soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa. Mashruuc aad u ballaaran weeye, weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto. Madax dhaqameed kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu kala seexanayo labada heshiis ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay: markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay, intaan anigu garanayay imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana. Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee muwaadiniintiina islaamina wax kala saxeexdaan, dadweynaha reer Soomaaliland faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood
maanta midoobay kulankan maanta idin isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaa shirkadood oo dalka wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadihii ma geliyey islamar ahaantaana hormoodka ah ganacsatadeenna gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tamarta waxaana ka mid ah hadaladiisi oo ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walbata kale ay siinayso ka komishan tamar ahaan inagoo fulinayna qorshaha qaranka ee inagu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxaanu ka shaqaynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay koronto bad qabta koronto qiimo macquula dadka ku gaadha koronto la isku halayn karayo waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho iyadoo injineerada komishanku u eegayaan habraacida iyo hagayaasha ay dowladdu ugu talagashay si leydhkaasi u noqdo mid siifka bilicdii wanaajiya istandarkii aan ugu talagelin dowlad ahaanna gaadha waa maxamed xuseen ibraahim bulsha t v magaalada hargeysa kada dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalena bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24